muqdisho kuwaasi oo geystay khasaarooyin kala duwan iyadoo dagaaladaasina ay ka dhacayeen xaafado kala duwan oo ka tirsan degmooyinka Kaaraan Shibis Cabdicasiis iyo Boondheere dagaaladan ayaa waxay dhex marayaan ciidamada dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya iyo kooxaha ka soo horjeeda ee sida weyn ula dagaalamaya haddaba wararkii ugu dambeeyay dagaaladaasi waxaa goor dhow magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdi Nuur Muudey Al Cadaala dagaalkan maanta oo bilowday saaka waa berigii ayaa waxa uu ka qarxay qaybo ka mid ah degmada Cabdicasiis oo ka mid ahayd aagagii ay isku horfadhiyeen dhinacyada uu dagaalku u dhexeeyey ee kala ahaa ciidamada taageersan dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya iyo xoogaga ururada dowladda ka soo horjeeda ee Xisbul Islaam iyo xarakatu Shabaab Almujaahidiin dagaalkan oo sababay maanta khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dadka rayidka ah iyo xataa dhinacyadii dagaalamayay ayaa tirada dhimashadu waxay gaaraysay ugu yaraan 10 ruux tiradaasoo isugu jirtay dhinacyada dagaalamayay iyo dad rayid ah oo aan dagaalka wax luga ku lahayn sidoo kale dadka dagaalkan saaka bilowday ku dhaawacmay ayay tiradoodu gaartay ilaa iyo 53 ruux kuwaasoo dhammaantoodba ahaa dad rayid ah sida ay xaqiijinayaan mas-uuliyiinta cisbitaalada dhaawacyada la gaarsiiyey dadka dhintay iyo kuwa uu dhaawacu soo gaarayba ayaa waxaa ku jiray kuwa madaafiic ay guryahooda kula dul dhacday xilli ay joogeen guryahooda sidoo kale dadka maanta ku dhintay dagaalka ayaa waxaa ka mid ahaa agaasimihii waaxda amniga ee gobolka Banaadir Nuur Xasan Cali oo loo yaqiinay Nuur Daqle kaasoo ka mid ahaa saraakiishii dhinaca dowladda ee dagaalka maanta ka qayb qaadatay iyo sarkaal la sheegay isna inuu ka mid ahaa xoogaga dowladda ka soo horjeeday kaasoo afhayeen u hadlay ciidamada dowladdu uu ku sheegay inuu ahaa ajnabi inkastoo aan la soo bandhigin wax dukumeenti ah oo muujinayay sheegashada dowladda ee ah in ninkani uu ahaa ajnabi maxaan idinka siiyo dadka ajnabiga ku soo qabanay maanta howlgalka tiradoodu waxay ahayd 10 qof maanta se ninka waxaa loo soo hormariyay inkastoo hadda dagaalkii socdo wuxuu ahaa ninkii maaragtay ahaa hogaamiyaha Xisbul Islaam oo si aan ugu caddayno dadka lala dirirayaa saxaafadda iyo shacabka soomaaliyeed inaysan ahayn dad soomaali ah ee dadkaas idaacadaha ka hadlayihiin ninkaa timaha dheer oo hadda halkaas yaalla iyo dad soo adeegsaday oo doonaya inay dhufay soomaaliya ka dhigtaan tirada dadka ku waxyeeloobay dagaalka maanta ayaa waxaa dhici karta inay ka badan tahay inta la og yahay iyadoo taasina ay keeni karto rasaasta iyo madaafiicda ishuwan ee ay dhinacyada dagaalka isweydaarsanayeen oo gaaraya xaafado ka fogfog aagaga dagaalka uu ka dhacayay si kastaba ha ahaatee dagaalka maanta ayaa waxa uu yimid kadib dhowr maalmood oo waxoogaa xasilooni ay ka jireen degmooyinka ka mid a waqooyiga magaalada Muqdisho kuwaasoo ay toddobaadkii hore ay ka dhacayeen dagaallo aada u qaraari iyo iyadoo ay dhammaatay muddo kooban oo uu madaxa sare ee ururka xarakatu Shabaab Almujaahidiin uu u qabtay inay isku soo dhiibaan ciidamada daacadda u ah dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya lamana oga sida ay wax noqon doonaan maalmaha